meeshii weeye deeqaha ku galadan adoomaha lagu gudo cibaadada lama gada la xaadada indhihiyo guluubada mana gooyo aadmigu waa geeddi nooluhu guclo mawdku kuma hadho hadday raagto geeridu gabow baa naflaa hawrin weli dunida muu go'in gu qofu u haray nolol ajashiisa gabagabo mid la soo gunaanada isna gelin kuma hoyen iyaga iskalaaftee gardarrada ilaahay kuma gala addoommaha weli gaawo kuma siin kama goynin weynuhu waxaan geysan aadmigu gefna weli is uma dhicin gundhigiyo lahayn sabab waxaan uga goleeyahay nabsi galabsi weeye waxa lagu gasiintaa lagu gaaxsi maalaalab ku guulo seegaa waa geenya dubashada gurac iyo danaysiga ganacjabinta aayaha ma xumaata gabadhuna haddaan gebi ka tuur iyo god ku ridinin liito kuwa suuqa wada galay gayaan baa u dabin dhigay kuwa cuna garaabada labun baa af ugu guray waxaa inan garaara leh hilbaheeda gadatee lagu maalo giniyada labun baa gundaha jaray midna wuu gaftiriyaa go'ma saara ceebaha gufeeyuhu baraaree hadba guri u hoyotiyo gogol gogol u rogotiyo ugu yeedh habeen guda isagoo god kula jiray xalaytana ka ganacsaday kuwa guunka lagu daro iyo guud cadaayada guga 12 jira labka gowska dhaafsaday gabal buu if ugu riday godobaysanaa dilay aayaha galaaftoo naxariis ka guran tahay yaradkiiyo gabaatiga iyo geelu waa axan geerideeda lagu qalay kuwa gooniyoobee garac yalayda lagu dhaho gegi maran kama ay helin gosha ubadka lagu sido mid baa gaabsi kaga dhalay gacalaysanayso good iyo masbaa helay garaadkii caqliga xada kuwa gaala raaca goodanka iswaaga guursaday shisheeyaha lab galbeedka caashaqay gubay ciidda hooyadii inuu gabay markhaati leh kuwa gabadhna jiidka garab waayey ee jabay garoobada rag baa furay lagu siiyey geed weyn iyagoo gashaantiya miyaad maqashay geenyada lagu xoogay guutada dhaqan gooni ula faqay garabsanaya caadada ka garhilay u goodiyey ee yidhi liq godobaha gafka iyo waxyeelada haddii kale geeyaan waa aayahana guurseeg gablanoo u dhimo ceeb reerkaagu waa goba gudnimada u soo hoyi qalbigeedu gubashada gocashada xanuun kale gabi waa xasuusaha guri waaye dhaayuhu ilmadeedu gobo gobo iyo maaha kala go'a dhabankeedu waa gacan gudan oo wadiiqa inta lagu gabood falay gardaduubka loo xiray kufsi lagu galmoodsaday lagu haadsay tiro ma leh gar wuxuu ku heli karo gar wuxuu ku heli karo ninka guluf ku deydeeyey ama gini ku baayacay garan waa irmaantuba gujo inay ku dhiiqeen gabdho xoogayaashiyo kuwa geysta hadimada dabadeedna gowraca ee beesha garabsada iyo gacan ku dhiiglaha la gubeeyey badana garac iyo nin liitiyo goodba hala mooye kufsi geysan waa hanad dhaqan lagu gardaajo ku caloola galay diin inta guusha qarankiyo goobaysay labintiyo waxa gabadh hankeediyo gudlanaa xiskeeduye u guclaysay barashada cilmi lagu gabraartiyo gudashada aqoontiyo galladaha tacliimaha ma geeyaan haweenkiyo mahmahda guunka looga goos dambeedsaday ee guriga lagu xidhay jaaliguna ku gabax yidhi girgiraha ku foorara go'i waaye badana inta gaari xulasha leh u samaaday guurku iyo guryasamo ku hoyatee guuleed ku curatee gugii xigay ninkeedii godob aana loo dilay ee dumaasha lagu gaday taladana wax laga gelin misna guluf qabiil iyo gabankeedii lagu qalay ee ciilla gooha garba saara tuurkiyo gablankaba rag baa baday bal u fiirso goobaha golayaasha tumashada waxa ku carray urura gelin ruux islii tegay guunyada dadweynaha lab ku goodinayay arag gool waraabaha nacas soo gabraar tegay oo gabadh qaxootiga garanuuga soo qaxay ugu jira gidaarada godorada madowga guumaysla moodiyada gaadaaya ubaxyada waa gaada weynii garwadeenadaa tiri guriga celi qaxootiga sahanlii dir guurow ama good imaamada ama geel u dira bahal ama geed ismariska iyo gudo dhaha xil hororada inta aad gardii tahay godob huursatada tahay dulmigana u tahay garab cadligana ku tahay gumac dhadigana gumee tahay inaad dunida gaadhaan gelin weeye kaa tegay
dirka geeska bariyo dirka geeska bariyo dhulku yaanu kula go'in samadana gilgilashada rabbiyaanu ka gurin waayeelka gabowga qaracsiye xoolaha marka gamaa lagu jiro inta barida guulaha ee gacanta hoosada guhaayaanay kugu leen dirka geeska bariyo inta gacan ku digyada guriyihiina jiifaan guuleysan maysaan dirka geeska bariyo bal gadaal isugu noqo xusuusaha dib ugu guur halka beesha laga galay shalay galab bal milicsada gelintagay wax laga qoray garab dhigo ayaamahan isku geysa waayaha lana kaasho garashada halka loo habeen guday lagu furayo geediga sii daawo goobaha gudcorkiyo madoobaha dabadeed go'aan gaad hayimada gafuurkiyo ku dhig awrka gaadada garanwaaga qodaxda leh kadu kaynta goosha leh dabadeedna guulaha galad iyo libtabahano garwadeenka beeraha guryo samada raaxada noqo geeya beelaha haddaan soo gunaanado gabagabada maansada gem wuxuu ku hadal yahay gobna ay ka marag tahay in haweenku gaan yahay gal xareedi taal yahay gurgurshaaga owr yahay marna geelirmaan yahay lama gowracaan yahay dhalgardaadiyeen yahay gaadii tirmeed yahay dayax lagu gudeen yahay gudcur lagu mareen yahay gaaraa bidhaan yahay haduu yahay ragee damal harka lagu gamcayo gogashiisu dumar yahay.